شباب مر هو دنت او باباي دباتديسي وا لارك مد حل يا لبا او مباديدي اامنسان اي توغا اها ان اي وحدك او قريش وان ربتو او جوجتو ان اي دباتدا امده دباتيا ان اي غول يا فرحد او اركان وان ربا مر كو ان ان مهد علي الله سبحانه وتعالى او انو سوره غلي عودا ان ان سن نبد غلي اه شر او قبانو degmada kaxda gaar ahaan dalcadeeda dalxiiska allee usugnaato mahadaas allah subhanahu wa ta'ala kasukuna laamaha amniga oo juhdi galiyay inay dadka si deganaasho nabad iyo farxad ku jirto inay magaaladooda meel kasta ay ugu dalxiis tagaan suura galiyaan mahad celina intaas kadib arba inaan saddex qodob aan taabto oo qodob kaftan yahay qodobka kaftanka hadii aan hormarsho doomiyaha kaxda ku soo dhawaado degmada dalxiiska cawada marka la lugeynayo isagoo ku faayan gacanta ka qabta marka nin ku faayo wax soo ma dhaweyn aan leeyahay waqtiga dambe waxaan rajaynayaa soo inta ka aramayta badan inuu ii sheego geli doono socodka gaafmeerka كفتن كدب وحان جيد كينو هاي نان كشقينو اما ان اسكا كاشنو عاو امنيقا قيبتا قلبيد عانو مهد علينا دق موينك قرب استاق ايو شقادا انينا لحو جان نوغو يمت ادي ادو دوم هسنتهين ودا شقين تاسميد عوضا كسنا دون تماهان دان كودانا وادي دونا انناقو كشقيد دونا تلمامو هودي الدلبات كودا marar badanna waa wacdoona intaas kadib arwa inaan had celinno duqey magaalada una sheegno inaan awaamirtiisa qaadanay ka shaqeynayno shaqooyinkii gaar ahaan qaybteeda ugu muhiimsaneed oo ah amniga intaasna waa u sheegayna waan uga mahadcelinaynaa fursadda iyo taladiisa markastaba asaga ee madaxda ka sarreysaba aad iyo aad ayuu maasiyeena gudoomiyasha awada sideed digmana waa taaganto way shaqeynaysay labana xoga fasaxan seenayoo nala joogo digmooyin kale oo hoolab muhiim ah yeeshay oo qayb ka hanow way jiraan maxaa raba markeen aan bulshada aan baaq u dirno shabaab mar hore u dhintay oo baabay dhibaatadiisi waa la arkay mid hal iyo labo oo mabaadiidi aaminsan ee tuuga ahaa inay wax dadka u qariso oon rabto u joogto inay dhibaatada umada dhibaateeyaan ay guul iyo farxad u arkaan waxay dhibaateenayaan waa wiil Soomaaliyeed oo hooyo dhashay waa hooyo Soomaaliyeed waa abba Soomaaliyeed qof kasto arko inuu la wadaago laamaha amniga iyo maamulka intay ka sheegaan in noloshooda ku xiran tahay aan iskaashanno waa idin taaganahay wada shaqeyntiina waa noo muhiim waxaan rajayn doonaa si dhow sida hadda nolosha qaysaan iyadoo laba jibaar inaad nolosha qayb doontaan هادي هذا ما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوي هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاش